xarunta dadka dhimirka la ee dr xabeeb ayaa lagu wareejiyay deeqo kooban raashin lagu talagalay dadka dhimirka la oo ay isticmaali karaan muddo 4 bil ah 135 sariir iyo 135 joodari iyadoo deeqdan ay ku wareejiyeen midowga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed sidoo kale waxa xariga laga jiray dhismo cusub oo laga hirgeliyay xarunta dr xabeeb waxaana dhismahan iska kaashaday 4 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha gudoomiye ku xigeenka shirkadaha diyaaradaha Axmed Diini Cali ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay deeqda ay ku wareejiyeen dr xabeeb iyo dhismahan ay u dhiseen dadka dhimirka la inaan isbitaalka kushiinkiisa dhismo ku sameyno inkastoo ilaahay fadligiisa dhismada markii la dhisay loo bidare macadka tababarka mentalka macad lagu tababaro hadda la joogo ilaa yowl qiyaamo intuu dhisan yahayba dadka yani ma taqaanaa madax ka xanuunsan dadka daaweelahay macadka lagu tababar lahaa inuu noqdo ayaa loo gartay taa way nagu soo laabato kushiinka dib aan u dhisi doonaa marka halkan waxaan qaadnay kushiinkii oo macad isku bedelay iyo raashin 4 bilood oo soo socoto ku filan waxay naga codsadeen sanadkoo 3 loo qaybsho qayb kamid ah inaan raashinka ka bixino xisaabteedu waxay noqotay 205 kiish oo isugu jirto bariis bur sonkor iyo digir iyo 35 kartoon oo isugu jirto saliid iyo caano intaana gaariga u saaranta ilaahay fadligiis aan sidaas oo kale 135 sariirood iyo joodariyashooda ayagana waa kuwa gadaashayda yaalo inta waxaa ka jawaabay 4 kambani oo kamida kambaniyada Soomaaliyeed oo Skyward Express kamid tahay Premier Airlines Flight 24 iyo Star Sky Aviation shirkadahaas waa shirkado Soomaaliyeed wayna ka jawaabeen xaqiiqadu siday taa baahidi si buuxda ay ugu jawaabeen inta kale oo dhimanna waxaan rajayn doonaa dadka dhiman iyo shirkadaha dhiman oo qeyr badan ku ogaa inay dabooli doonaan gudoomiyaha badbaado bulsho nabadoon abaabul ayaa ka mahadceliyay talaabadan oo ah gurmadkii ugu weynaa oo muddooyinkan la gaarsiiyo xaruntan sharaf iyo ajir badan waaye maxay la kaadir ummadan wax tari doona ka soo baxayo joodariyashan raashinkaas waxaana loo sheegay 4 bilood raashin ay ummadan ku gaarta waaye waa sokor waa bariis waa bur waa digir waa caano iyo sariir ilaahay may ka soo qaadeen ha u barakeeyo waxa u heray hallaha u barakeeyo waxa u heray allaha u barakeeyo waxa u heray ganacsatada kalana saanaan ka rabnaa si qurux badanaan uga rabnaa wuxooda waa ugu ducaynaynaa ununkana walaxaan ku dheefaynaa aniga dadkan oo wax helo hooy helo dhulkay jiifeen maalinkan imaahayay berigana cawada sariiray ku seexayaan walax kale oon ka rabno oon ajir kaasahayn male axmediiniyow adigana qiyaamo la huri maaye haddaad tagto firaash firaash jannaada allaha godka kuugu soo duleelsho meel riixaana hoosh riixaanta jannada ka dhuuqdo allaha kaa siiyo cabdiraxmaan cali cawaale dr xabeeb ayaa dhankiisa sheegay in gargaarkana ay baahi weyn u qabeen isagoo u mahadceliyey shirkadaha diyaaradaha ee soo gaarsiiyey waxaan marka la wareegnay laygu wareejiyey raashin ka kooban bariis bur saliid sokor caano poore digir ayaan kala wareegnay oo nugu filan muddo 4 bilood ah maasha allah 4 bilood nugu filan waxaan kaloon halkan kula wareegay anigoo ah maamulaha guud ee ata xabaab mental health organization 135 sariir 135 joodari shaakir oo isbisooraha 12 waxaa la wareegay 135 go intaana dheeri ayay noahayd bukaankiina dhulkii ilaahay baa ka kiciyey weyna mahadsiin zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho